kulanka ballaadhan oo ka qabsoomay hotel bacaad ee magaalada Hargeysa ayaa waxay isugu yimid guud ahaanba mas-uuliyiinta maamulka iyo ganacsatada kala duwan ee suuqa weyn ee gobonimo ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen Marwo Saare Maxamuud Haybe iyo guddoomiyaha guddiga suuqa ganacsatada gobonimo Siciid Jaamac Yaasiin ayaa wareenba madashaasi waxaa hadalo kooban ka jiray, kana waramay ujeedada ay isugu yimaadeen iyo farriinta ballaadhan ay u dirayaan madaxweynaha cusub ee dhowaanka shacabka reer Soomaali ay doorteen guddoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa gobonimo Siciid Jaamac Yaasiin. Rashiid Muuse Guuleed iyo Cabdiwahaab Nuur Yuusuf iyo sidoo kale Mustafa Axmed Xasan oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay doorkii suuqa gobonimo uu ku lahaa codayntii iyo taageeradii xisbiga kulmiye. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo jeediyeen baaqyo kala duwan. Xafladan oo ay soo diyaariyeen ganacsatada suuqa gobonimo waxaan ugu talagalnay inaan ku hambalyeyno madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idin fuulay ha idin fudaydiyo, hambalyadeediina waxaa idiin soo diraya dhammaan ganacsatada suuqa gobonimo oo hiil iyo hooba idin garab taagan ilaa maalintii hawsha aad gasheen ilaa maanta ganacsatadu qayb bay ka ahayd. Waxaan halkan hambalyada ugu dirayna madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waa kaloo halkan aan uga ducaynaynaa madaxweynaha ku guuleystay doorashada Muuse Biixi Cabdi. Sidaan dareemayaan runtii culays fara badan ayaa fuulay, miisaan culus leh waa oday maanta qaran, oday Soomaaliland ah, oday hanan kara qarannimada aynu maanta ku sugannahay iyo kor u qaadka Soomaaliland. Mahadnaqa markaan ka gudbo mar labaad waxaan u mahadnaqayaa allahuma salli cala maxamed madaxweyne axmed maxamed suulaanyo oo ahaa haleeygii aynu ogeyn ama oday magaranaysa halgamaaweyn ah oo meel fiican ina soo gaarsiiyey runtii ilaa aynu usoo gudubno doorasho. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siraanyo oo aan la-aantii dalkan halka soo gaadheen, la-aantiina aanu waxba inoo kala hagaageen sida uu inoogu tabcay iyo sida uu wax garad weyn inoogu yahay. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, in Ilaahay xilka ku asturo, in dhammaantood Ilaahay xilka ku asturo, kii dalka u faa'iideeya ee Soomaaliland horumar yar alaha ka dhigo. Insha Allah Abdullahi Karimisaas aan ugu daarinaa hablaya qaale aan u dirayaa dalka ogow, dadka ogow, maanta waynu guuleysanay. Macaarad iyo maxaafidba maanta maxay ahaydeen xusbiga kulmiya aabu u noqday, maxay ahaydeen wixii uu tartamay walaaladeen bay ahaayeen, dadkeenni baynu ahayn. Maanta qof waliba qofkii uu saaxiib kala ahaa ama ehel kala ahaa in soo dhaweeyo ayaa inaga inagu waajiba. Maanta Muuse Biixi Cabdina halkan waxaan uga dirayaa salaam. Ugu dambeyntiina Marwo Saare Maxamuud Haybe oo kulankaasi soo agaasintay ayaa tilmaantay in hambalyadii ducada u dirayaan madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Soomaalidan dhan oo baa guulaysatay, Ilaahay guusha haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo guusha. Guul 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 baan leeyahay. Nin keligii ma guulaysan karo, haddaan lala guulaysan keligii ma guulaysto. Soomaalilan oo dhan baa guulaysatay, magac iyo sharaf baynu yeelanay. Hadalkii waa la dhammeeyey, Soomaalilan oo dhan baa hadashay ilaa min bari ilaa min galbeed. Hadalkadiyana waa lagu wada hadlayaa, waayo hadalka lagu hadlayaa waxa weeyaan gobonimo iyo guul iyo ducawn. Ducana waa la dhammeeyey, gobonimo waa la dhammeeyey, guul waa la dhameeyey, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici. Ilaahay waxaan idiin baryayaa in Ilaahay uu idinku guuleeyo xilka adag ee qabateen, ee Soomaalilan u qabateen. Midna waan kuu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, cadaalad cadaalad cadaalad. Soomaalilan oo dhamina cadaalad bay ka hadlaysaa, cadaalad inaa waddanka ku dhaqdaan oo ku wada dhistaan ood ku wada hadashaan, oo dadka yaryar ee maatida ah ee maxaysatada ah ee maatida inaad wuxu qabataan, iyo masaakiinta inaad wuxu qabataan, ood hoos u eegtaan, ood aragtaan. Intaas baan anigu idinku dardaarayaa anigoo magaca Soomaaliland iyo suuqa gobonimo ganacsatada ka hadlaya.
هواوينا كنا عصد سريبة على ماويلة دقمد إبراهيم كودبور إبقالة هرقيسة قيبه لكل دوان ايكا كومان تحاي او ورباهين تقرن كوور رمي وحي هامبالي اي بوغادين ودرين مدحوينا عصد مدن موسى بيح عبدي ايكو حقين كيس عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيريعي وحان الشيغان ان الهي حلقاسي وفضل ايو قنا عصدنا كل دوان اي سوق على ماويلة مقالة هرقيسة ويسوو جرسا موئي لكل دوان اي لوئي بيو سوقاسي وحاي سود ويان اسلا مركاسنا الشيغين ان اي مركز تود عينيان مسؤوليتان اللو ديبي حيلكي قرنكا اسلا مركاسنا وعي الشيغين شعبك سومالي لان هي لي هوبا كل بربر استاغان وحانا هذا اللو ديكم دها الى هايدان كي موسى بلغاتك وهرهيا انو سريمة دي نوردسو او حالكا كرادا ينغا سارو او الى هاي ساقنا او دوبكا وابكا ايو اميني نودا وحالايا هاي سومالي لان واي قوليستي موسى كلمة قوليسن سومالي لان دا مات هذا قوليستي انغا قوليسني موسى نحاو قادو هوايا فرته ديحنا على يدو قعضي صوصا صارتي مدحوين هاتيرا ايشوغا ادوين هالغا قوصدنا الله كادقو وحالايا هاي نقايرا قيليا يبعانا شوغان وقبانا قاقحين افرقات كو قورا ورركان نقارسي وحاطاي موادنا موناد دلكنو مقعنا ديري ميلان لغارك موقعنا نقارسي وقاسياشي باريهي قميسيقا قرب كاي نسيي اقوشاني حلالي الهو انقو قولي وحا سلاما يا ان مدحوين ان موسى بيحي عبدي وان سلاما يا حالك وان حقا سلاما يا اوكالك حقين كيسا عين عبد الرحمن سيلعي ان وحقا سلاما يا اوكالي لبدا حسبي الحمد لله الحمد لله ايه سمييي سيدا واناكسان ايه قروح دبادان ايه سومالي لان مقا عيدو آدو قديراتي وحان ليهي هل جنبال صوغ علي سومالي لان عايرس كميد اسمين ديك باي كود سنتي سومالي لان دع باي كود سنتي سومالي لان بربرو يبابا باي كود سنتي الحمد لله اللي انك سو ساري ايام هدالي كلمة ديربان ليهي مدحدة سومالي لان ايمد قرآهو عدم بدن باتري عاتي يدن هلين عدو بدن باتري عاتي يدن هلين طبيعة لدواء قرون يقول كين نايمان سيدي اركي محمد هادفو تبنو وحان لا يحي إن حدي أن هاي عدينين وأن أرول عدينين وأن دلير عدينين وأن أدي عدينين حسبي وكلمية هي حسبي يدو ما يترتمين لابد حسبي إلا قول استي فيصل على ورابة يا عبد الرحمن وحانا وحان قدر يا السلام سيدي وناك سنيد اي دل كودة اي دد كودة اي دبهن ما تدودة اي محاقري امنك السومال لان ايو الاليين اي محاقري كي لغا قولة استينا ووطن اسلي كي قولة استينا وسو وناك سن ليسوان بليي اي سوق عن قادين وحان لا يهي مركي مكترنو ترتنكا يان لمودين inaan kala tagayno heer Soomaaliland baynu nahay inaan yaab tigi baynu nahay inaan yaab rarteed baynu nahay waxa weeyaan inaan walba rarteed baa odaynaysa inaan walba dadiba odaynaysa yaan loo qaadanin in la isnaabiyay oo riyad diirkeed baa leeyahay rag way tartamayeenun isma nabca Muuse iyo in Cabdiraxmaan waa kuwi sidaa bogay su gashaday maalintii dhawayd xaraasho dul joogeen ee Ilaahay uu naxariistay maxuunki dhintay waa kuwi isdunkabay waa rag ilmaadeera waa rag walaala waanu ku farxayna cadowga Soomaalilandna dabadu dhulka ku dhufanaya cadowgaan uu badan yahay koonayaasheena cadow baynaga xiga dalkeena gudihiisa cadow baynu kula nool Muuse waan balyan wadnaa haybad iyo salaan irshiga laga nuuriyo cadilkeen ugu yahay caleemuhu kaamadaatan warshee ka yimi asiiskan ku bariya caafimaadku waar hoodaala Allah kariga Muuse hoodaala la yiraa Muuse khadar baa la yiraahdaa إن شاء الله وبيد الله كريم وصراب له وصلان قالي عيان دي عبد الرحمن سيلي عبا قارهان دي صادريا مسؤولين تسومالي لان وصاب حذيباتهين شان تصلنا أساس عدا مستقبل كإن شاء الله الكريم كوي دم يستمس مستقبل كإلهي هاي نقدقو دم نانتين الله هاي نوذا قارسيو وحويان سومالي لان ما انت كالين تهباي سومالي أوتهاي سومالي أنا وحانو شاقيا إلا يكون نالوضان سومالي لان عيكا قطيبان هور مركا ayga ku talaabsatay mandaqada geeska afrika 3000 ka dawladood ay Soomaaliland kaalin dahab maanta galayso nabad lagu saaxday lagu gamo halkay lacagti taala halku dahabki yaalo halku abnigu yaalo ilaahay baa laga helaa meel kasta oo jooga mareekanka ayaa ugu amaan badan ugu heegan badan
Soomaali la saa u seexataa wali Mareykan ma u seexan waxaan baleeynaya madaxweynaha cusub ee la doortay madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo madaxweynaha xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici salaanta kadib waxaan malaa Muuse in badan ba la amaanay waxa la duceeyo waxaan doonaa inaan yar ka sheego Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxa aad nasiib u yeelatay inaad noqoto madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay Soomaaliland ee laba teeram la doorto waxa kala noqotay madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay ee laba mujaahid madaxweyne ku xigeen u noqda waa nasiib aad dheertahay in badan oo khayrka haya waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad teeramka labaadna mujaahidka aad la dhameysato si wanaagsan aad wada shaqeysaan dowladdii dibsanayd wiilashii la dhigay dowladdii dibsanayd wiilashii la dhigay badbaadiga karaa wiilashii barkaday afiinigaani moorkani kani waa wiilashii murkiyay afiinigaani waa wiilashii gambeeyay akadii koosta kula wiilashii dhacsaday hadaa ka yaqta ka wiilashii codsaday tacid ku dhayay ahalkana tirada badan aan rag ma hadisna waan hawleeyda yiri rag kana kale kana ka baxun booyada rag ma hadisna waan hawleeyda yiri ma doorsooti mad meel kale hadayn xaq ku kale mustaqbalka ku xariiq tayakay ma mayo ina daadahayn waan doonaa diyaar buu nooga dhigi tayati xurto hoos buu day kara ee lagu duxin baa inaga qabalo iyo madaxweynaha ayaa qaanu dooranay saddexda xisbi qaran kii tartanka aha maxaafid iyo mucaaradba ilaahay wuxuu u barayaa inuu kuwii khayr qaba ee walaalaha is jira ee wada jiga ilaahay inuu ka dhigo kuwii gacmaha is qabsada ilaahay inuu ka dhigo kuwii maradooda mooyaa maankooda aan is taaxnay ilaahay inuu ka dhigo halkana yaro dardaaran oo Muuse Biix Cabdi u yarhayay oo dhararahan bacloosha ugu yarhayay baan odhanayaa aqalka la dhisto waxa gala ninkii iska dhistay nin kale ma galo hoyaalaayay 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 hooye ni waliba maal ku dhaquuso dhandhamiyaaye ni waliba cuud ku dhaquu dhay ka maalaaye wada talee hooy.